oo kamid dadka deegaanka gaar ahaan magaalada Ceelgaabo degan ee ugu horeeyay shacab soo dhow hay wadow hayeen kul shacab waxaad warbixinaga saxalada guud ee dalka maalmaha dambeysay la socotay ee iyo waxyaabaha kala duwan ee dalka ka wareysay ka warqabtid Allaahi wadanku wadanku waa nabad galiyo imka horta waa nabad galiyo intayna ognahay waa nabad galiyo ee waliba Soomaaliya si wanaagsan u wanaagsan tahay وأنا أشتغلت في المدرسة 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 وأنا qolaha guurtida qolada guurtida marka horeba guurtida siyaasadba looguma tala gelin qolo nabadgelyo ahayd qolaha guurtido qolo siyaasadu ka dhigay ninkan saleeban gaal la yiraahdo waa iska gaale yaa marka ninkaas uu baan anigu leeyahay maanta wadanka ninka waa in laga qabtaaba sideeda kala Soomaaliland waa iska soconaysa intaas uun baan oran karaa way aan maxaad u dirsaa iyada xukuumadda lafteeda madaxweynaha maxaad fariin u dir xukuumadda waxaan leeyahay dad Soomaaliland gaan wax ka dhigaysanaysan wadanka waxba inooma soconayso marka aqligiina ku socda aqli shakhsiyaha ku soconaynaa intaas uun baan oran lahaaba ilaa madaxweynaha oran laya waa nabad gelyo way dad badan waxay isweydiinayaan shacab iyo siyaasadu maxay talo maxay say isku yihiin siyaasadu horta bal waxa weeye waxaad aragtid un baad ka hadli kartaa siyaasad mar walba ku hortaagan maaha siyaasadu waa wax wixii kugu soo dhacay aad aragtid ayuu baad ka hadli kartaa intaasaba siyaasad la yiraahdo waa ka way een shaaybo intaad joogtay een magaalooyin kala duwan ee Soomaaliya magaalooyin badan baa soo martay magaaladii kuugu la yaabka badnayd aad qiso la yaab la kala kulantay maxayd wallahi dhorto waxa weeye gobolada waa wada maray waana wada tagay een qisooyinka nagu dhacay qisooyinku waa iska wada fara badan yihiin maalin walba qisaa kula kulmaysa aanad hore u arag marka waxaan soo koobi karayaba maaha marka saasan ku oranayaaba way bal hadda mid aad xasuusato waxba kama xasuusan karaa imika way marka Ceelgaabo markaad joogto Ceelgaabo maxay ka duwantahay magaalooyinka Ceelgaabo wallahi waa meesha iska nabadgelyada ah caafimaadka qabta waxaan ku yiri anigu jawigaygu waxaan qaatayba inaan Ceelgaabo iska deganaadaba waayo hargeysa haddaad deganaatid waxaan ku yiri hargeysa waxay noqotayba qurbo joog qurbay noqotayba qurbana casbay noqotay weliba maaha qurbo caadiyadii maalmihii u dambeysay laga soo sheegay deegaanada kala duwan ee Soomaaliland gaar ahaan lalaha gawaadhi baa la dhacay iyo dad burcada wadooyinka istaagay arrinkaas bal ka waran isaga horta dadka meesha degan bay u taalaa wixii dowladdu ka qaban kari lahayd inay ka qabato weeye laakiin nabadgelyadana dadka iyadaa gacanta ku haysta yaa marka wixii dee lagu kordhin kari lahaana waa lagu kordhinayaa way dadku imta badan waxay isweydiinayaan talow shacab xisbigeeba ka tirsan yihiin xisbiyadu dee anigu dee xisbiba maaha aniga saddexdayda xisbi waa isugu ka yimid xisbi keliyan magacaabi karaana ma jiro marka siyaasi haddaad aragtid siyaasi aad wax ka maqashay waxaan kuri maba oran karo xisbigaasaan ahayba marka anigu saddexdaba waa ahayba waxa la sheegay inaad mar aad xukuumadda Soomaaliland u tagtay oo aad wasiir doonatay deegaankaaga arrinka maxaa ka jira shacab waxaasi waxaan u malaynayaa
ووحي شرايد ذا وحاسي ماها أب صومالي عاديها جورناليسي من كوي وحاسي مركز أصلا كله هذا مرة لكن سكوا دينا تحل كذا الحكومة ماي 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 أنا قاعد لا يشغلي أنا قلت له قال محل قاعد يشغلي ده نك هو سيرك مركو وسيرك يهي صوتت كي وشغلينا يه وما شغلينا يه دي مركو أنا وين وسير وأنا عيب وشغلي وقمت لي